صومالي قبيلة كجرع قرن كمجرو ننكو هدو قبيل كهذا قري هايستو عدالة وقوصو دعنا هدي كالي أحمد دون سيلو قبا لقو قبا يا المحاقي حاسس كاغر صومالي والاق عيرنا يا إيقنا قدنك والاق سارة حق مليه دادا قري هايسني صومالي إنكي قري هايستا حق له كرسي قادا كفر يسناي إلمان وان نقوم كرتا وسير كوفي على نقوم كرتا ما فعندي مدحوين وان نقوم كرتين هداد قري هايستين وحالين نم والبو بيسعى بدل اللغة دركا شنتين عدالة سد حلينو المعذيرة قراص اي فرديان او اسكوكا سو ديبا يا ولي الى ذيرك هبل ايغا سي ديب يا غباشا وكو مشكولة هبل كالي ايغا سي ديب عنيقا أنا الحمد لله شكر رب العالمين وادني يا قونا ده والله واقوك والله يا قونا هذا وركو قد الله والله واقو أكانا لكن إنك حلقة استبت كأي هبارة إنه سمرت ما هبارة هاي سكود ده بلا أدب كقوم يجا أنا قبر ما هبارين ما ما لا بو إلا هبار والله بلا والله بلا تلاهي إلهي ما إمطلاه إن هذا حقون إله إله ما ده يعني إلهي ما كنا عطينا ذين يقون قال شيرة ما فهمت لكن أنا وحالي أمضى الظلم بيجا هل قد دايو أمضى حدين الظلم بيجا لقد دايو سودو قوانا كراسيني أنا هذا سودو أنا قسم ها ورانا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم السلام حلمانك قبلها ماش كجرى ويلشة أرتو طوط عن طوط في عواية أرتو هرق أمد الصومالي إلى حقها وافجي الصومالي ماش يخص سعود مال إلى قرحان وطن كينا قد أركيسي سنطن إيحوغا سنوسي بربورسية وبربورسية عدالة لآن إباطو كالدن بيلا دادكي بوحامو دايني كالدن بيلا إيدولو الدمضة بحتا إيحوغا سنين ولي وحيكو جيران وحيانا كالا إيحفار تنكالا وطن هرأي هادان داد إسلام نهي وندين إسلام هاي سنو إلهي كعف سنينو ونقنا همان تقياما إني نسوغيسو labada asmitarna suugay ina dambiga iyo waxyaalaha dhibaatada dhibaateena maalinta qiyaamada rafaad iyo nimnaar aan ku kasbaneyno horta adduunyada ina iska dhaafno ayaa noo fiicnaa balse waxa mooda in dadka meel kale u jiraan jeeraan adduun diidan yahay horta hore gabartaan dhimatay miskiinta horta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala janada firdowsa ugu bishaare ilmahay ka tagtayna anoo ilmahaas aad aan uga naxaa markaas waradooda horto meelaha ku arko ayay ilma aabana lahayn hooyana lahayn wa dareemi kartiin xanuunkeeda oo wadan asigaan iska gelgelanaho ilaahay xaalkiis iska ogeeyay baa uu yahay wadanka meel taagan male nabad male maanta meesha ku ugtay meel kale aadee maanta meesha wallahi waa wadankeenu wuxuu iska noqday wadan iska waxaas ka noorto waxa keenayo xaq darada dhibaatada isdilka macna darada ah oo meelay u socota aan la garaneyn maalin kasta waxaa maqlaysaa wax qaraacan ah waxaan goormay dhammaan doonaa teeda kale cadaaladda dadka laga sugaayo ama booliis ha noqdo mise askar ha noqoto mise maxkamad ha noqoto maba ka jirto cadaalad soomaaliya wax cadaalad la dhaho ma ka jirto markay nagu jireen waxay tahay qof kastaba wuxuu isticmaalaa baawar adeerkay amaasha haysta ayadiday amaasha haysato ee anaa kaa dad badan anaa kii ah anaa ku ah horta hore ninka laangaafka waa ninka jannada laga waayaa laangaaf wax la dhaho ma jirto waa ninka jannada laga waayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii maalay ka cabsado oo dhibaatada adduunyada rafaadkeeda waxa hadhow aakhira ay noqon doonto adduunyadan ay ku heli doonaan marka laakiin dadku waxay moodaa inuu meel u sii jaranjeeraa wiilkan anigu ayaan horan waa dhahay waxaan dhahay wiilkan cadaaladu u baahiya dadku ma aysan fahmin marka aniga ergaas dhahay wiilkan cadaaladu u baahiya cadaaladu u baahiya waxaan ka waday wiilkan cadaaladiisa waxay ahayd godka labada mitir in lagu soo hubsado taabay ahayd cadaalada aanu sheegay sababtoo ah wiilkan aad arkaysiin wax kasta afkiisa uu ka qartay dadka qaarkiis waxay ku mashquulsan yihiin waxay leeyihiin gurigaana gubaa bakeeriga gubaa hadda guriga adinka aad degan tihiin haddaa dab iyo tariq inta ku daartay yaanyoorba allaha ka dhiga waxay ku dhinto dembigooda adaa iska leh adaa iska leh ama ula jeed ama ha ula jeedin adisa ku kaanta wax halis ah inaad meeshaa keentid macnihiisa aladilaa dilmo intii horta ilaahay ugu talagalay aa meesha ku baxayso laakiin adiga ayaa u sabab ahaa waxaan dhab marka taas waa waxa loo jeeday ahayd wax maanta dhan laysu meerina ani ma garanayo meeshaan ila meeraysaa socoto midda kale maanta waxaa arkaya gabar
oo hooyo ah qof weyn ah horta maskii nooshu xirti qof baqayo akeed qof gadaal laga riixay akeed marqaatiyash waxaad mootaa marqaatiya la iska wataba inay yihiin marqaati noqon kar ee ayaanti ko waxaan maqlay in gabar hooyo ah horta guriga in lagu jibiyay weelashi jibiyay oo kaamaradaaba laga duubay hata waxay ku jirtay TikTok cabaar ku jirtay daa xasuusteen ee maxay ahayd tol dabka guriga kor eeday anoo markii guriga la jibiyay ee gabadhaan ee wiilashu waxay dhahayn waan ka soo bixinay ilaa gabadhaan waxa jira korkeeda dhan uu dhacay marka hooyo maamo oo daris ah ayaa dhar sii saaliyay tan inay tahay itu kale aan ma sheegi karin gabadhti qof la qaaday ahayd oo la saaray bajaaj ahayd marka islaanta ayaanti koowaad maxkamada way diiday waa dareemi kartiin walaalayaalo wadanka sukuurata ma leh dad waalana iska joogo micno daraa dadka laysaga dilaa waxa lagu dilaa ma yaqaani kii wax dilaahtaa wuxuu ku dilaahtaa ma yaqaan adinku waxaa leedihi hebel maxaa loo dilay kii wax dilaahtaa wuxuu ku dadku ku dilaa ma yaqaan dadka isagoo la dilaa la arkaa gabadha waa cabsata marka ninkii oo bajaajaha waa cabsaday maanta waxay ku leedahay albaabka iisoo garacan ilaaha idinku dhaariye qof bina aadin ah oo la gubay oo korkiisa dhacdhacaayo ya maxay wiilka yarka ay gabadha dhasho ilmaha ugu yar lugti ka guban hooyadeeda hiribkeeda dhacay uu ku istaagaa ircun hiribka qof korkiisa daadanayad arkaysiin ma albaab inta kugu soo garaaco ku dhahaa ay caawi kuligay ma arka marqaatigaan oo kale marqaatiga qaabdara markaatida gabadhaana ka hadlay isuga baan dabaasa hortora waa idinkaga baxaysnagu cusubtahay xabiibtii gabadhaas horta waa marxuumad annagana shaar ma u gelinayna ninkan gabadha ma dila iyo ma dilin lama dhahomaya isug hortor markaatida gabadhaan waa ila qaab darnaa ana aad buu ila qaab darnaa aniga weligay ma arkin qof bini aadamgelinayno ma jirto dadka soomaalina qabiil qaadamaanta o dhan waa ida dhegeysanaye suga maya marqaatigii maantaa ka yaabay weligay marqaati gabadhaa ka qaab daran weligay ma arkin qof bini aadin oo gubta oo albaab garaacay weligay ma arkin war ninkii hataa daay waa sheegaya waa qofkan asaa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 
كلها وحي تري ها لا إله إلا الله لا قف النفا هيس لا إله إلا الله ورها لا المهيج أغاني أهيان رجمين قناة ولا لا أغاني نفق هيس وحالة دا سامري سيد شيء موحس لما بكجارتي ذا نفا بهيس قبل أيضا أنا بمدوبات حارك على مرقاتي قال إلهي كوكا عفسنا ما أهم يا قالي هل شيء يكون شيء قبل ده اسمع أنت إسبتار قال لي بحنا قبلها الصومالي حمر جوج لا سو قبيل مياه سو قبيل مياه قبلها الصومالي أو إسبتار هذا كل شقيان هاد يشوف بركسة مع إسبتار كأن لون سد حكونا على جربي سد حكونا شيء جس هل شيء إنه بحنا يسألها حقوق ذي أنا كم قن ما إيش سو حكى عقد دليل أبا دمر كأني استقبل هنا شو هي أنا هذيك معها هيا بكوس ما كان إسكدا فباي مع أنت روح أنا يريا فهبارة سو مودي والله وحي مودا قبيلنا ويلنايو قبيل ما هلول واد ما تمرحون نينك اني وركي وخا ما تقان ما انت شلكا سو دحاي الهان كو غارت وخا لها دحينين غعما الله كا غويو كو ما انت سو قبتان دلان ان وقتك انت سي غار ما برهبين بلاكينا باي وحاج وحوا اسغا الهي حقيس ما كسو دمان وقتيس نينكا وا اسك نوغينا ما انا نينكا انت عايش افك اسانيا ما دي ما انا من الدلاي اني واضح وحكوري وحان واي اسك سقنا واي اسك سقنا الهي يريد لو فرا الا داينا السوق كثير يا بايو اني قالي شيره مركان كو دحايو ظلميان ظلميا كهوريي ددك خوله ما هان قالي اني اديغا حدا واخ كو هشينو واخ كو هشين واي دقن غلان الا ددكن سومالي كتاب لو ما هشيني حدا قرصوركي اي ددكي واي سايستان محل اسكو هايستا وأنا كنت أسمعه كيف جو قالي سايستا معلش كويستا دول ميجان دول ميا كهوري كيسس بدن أيالو كيس كان كريم حلو ده بالتغيير لو بومبوني نقبه بع يقرع لو جرا كوه كلام ما محا
dad ma dilin miya xoolo may dilin xoolo walaa macnaha muxuu aha ee lagu gubay suuq mu aha ahmed dowlad allah naxariista waxa ku horeey waad ogeyd in kala yiraahdo xildhibaan siraaji allah naxariista ahmed siraaji walaalkiisa baarlamaanka ku jiro oo u doodaa xildhibaan baa u joogo ahmed dowlad laakiin xildhibaankiisa ma hadli karo xabad baa madax loo gelinaa qaar shir bahasha runtaani waa aqaanaa xildhibaan oo dhigayso ninka siraaji walaalkiisa baa xildhibaan ahaa ها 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 walaalay horta waa sax ninka shan sano horta noolaa oo xabsiga dhaxa ku jiray cadaalad darada jirtay ka mid tahay soomaaliya dee aniga abowe fiiri ma duugaayo siraaji ninkii dilay fiiriya maalintiisa imaata maalinkii xasan sheekh yimaaday ay maalintiisii noqotay ogolaamaya walaalay qaali waa sax okay okay abowe ulajeedkaygu waxay tahay aniga ninkan anagaa noogeyna ma ahane saacaddiisiya dhiman maxkamaduna ama laaluush ha qaateen amba yay qaadan warkaan wuu socona maxkamadda sare u gudbe waana ogaa doontaan ninkan wandhaya soofuul arrintiisi soo gabangaboobe annaga la noogeyna ma ahane ninkaanayto gabadha ma gubin iyo waa gubay ma laysku haysto laakiin hawsha socotaa waxa ku dhex jirto annaguba aqliga haddaan ka shaqaysiino gabadha firiya waayo markii wax la baaraayo waa aragteen adduunweynaa waa aragteen wixii ayada loo jeedo ee intaasoo sano qaadane oo iyaga wandhay soo kala soo gaabin kara waxa dhan ad waa aragteen waa la baaraa raadaa la qaaday boolbiraa lagu shubay waadna u jeedna wixii cad oo kiisku soo u dhacay loo jeedo ay muddo qaadane in la baaro baaristaankaas intaas keliya maahane ilaa wixii kasii dambeeya musalsalka meeshu ka imaadaa la rabaa in la ogaado marka waxaanu maxkamaddu way ka baxsayin culimada meesha joogta way ka baxsiyiin annaga dan nooguma jirto marka inaan dambigooda qaadano oon dhahno laaluushay qaateen kiis karaa lagu maldahayaa cadaalad ma jirto annagaa waxaan samaynaynaa ma noqonaynaa inaan dambigooda ayaga qaadano cadaalad ma jirto say cadaalad u jirtaa cadaaladda waxaase ku jirtaa ide abowe cadaaladdhahay hadda cadaalad ma jirto cadaalad wey soomaaliya laakiin waxaishan cadaalada maxay ku jirtaa cadaalad cadaaladda waxay ku jirtaa rabaa cadaaladda maxay ku jirtaa ma ogoshahay qofkaano haddii dembi laga galo ama dembi galo inuu rafa dembi laga galo inuu racfaan qaadan karo qofka dembilaha ma ogosha adiga ku intaas u qaanac marka ninkan weligiis middaan haddaytaas cadaalad mala dhaho midani haddaan midaan kuu sheega okay midaan kuu sheega haddaan ani xaafad samaysto oo adiga ii timaadid oo xaafaddaas adiga dembi ku dhex gashid cunugeygana uu dembi ku dhex galo xaafadda haddaan ku dhaho cunugeyga tiisa waxay soconaysaa dembigiisa labaatan sana iska dawareejina kaagana afar iyo labaatan saaxa kusoo gabagabayna cadaalad maan aan ka sameeyey meesha waa soo dhiiba meega laakiin sheegow iyo luul ha isku soo qabanin abow waa isku mid muwaadin soomaaliyeed firi muwaadin soomaaliyeed oo muslim u ahaa axmed dowle oo labaatan cunug ka tagay firi muwaadin soomaaliyeed oo muslim oo labaatan cunug ka tagay oo aabba ah oo laba xaas qabu ahaa haddaan dhaheenno maanta islaamnimada aan ka saareyna iyo soomaalinimada yaananbo asxaanbo samaynayna inta ka hartana aan gurno yaana cadaaladii maxkamad ka hadlin labada isku mid waa laba noo jareeri ahaayeen wallahi adduun weligeed ma hagaaya qabyaalad intaan boqurbaa xataa ku haynaa wallahi saanle noogu soo dhamaaya anaga baasha maya maya cadaalad way jirtaa ilaa qiyaama saana noogu dhahay qaali shiri anig weydiin ma xasuusataa wiilkii oo ganacsada ahaa oo ceelka lagu ridaaye ma xasuusataa oo hadda dhow wiilka ganacsada ahaa oo ceelka lagu ridaaywaa la dilay intay dileenay ku rideen ceelka laga soo dhexnaa abaay maya juqday dhigeen qashinkay dhigeen ceelka adiga ku ridaan maba la heli lahaynbe ceelka gudihiis maxaa loo sawiraya marka maxaa taqaana sheekadaa soo gashay iyo fiilka maahane
نين كان قد كان هذي اللي قريد لها ما بلا عركين بو حشتك حشيش كي لغان وحي وحي لاي كشفا يقدم دموري كرتو لكن فو دنبيل ياشا إيس عدايا إيقو مش يجينو إيقو مش يجينو مايا فيري بلا كوي دينا كوي دنبيل يالك حدا وانا حكومة صوما كوي دنبيل يالك اه وانا حكومة دك دك تاس بحال لوغو حكومة يا أبو إيه قاعد تستبع مرقاتي أنا بجوجا بدك الدليل أنا بدليل هاي ذاكاس فيري دك دك حتى رعفان ولودي ذي محكمة مقاضي كرا مقاضي كرا كاس ولودي فيري نيك هذا حلبانة حلبانة نيك الدليل وانداب كان هذا ما ما عليكم الله لا غالية حلبانة حلبانة